كدلسه waxa leedahay habar yar bay u tahay inaan kasta oo Umar Maxamed ay dhaleen habar yar baan oo madax ay saaranta waana isla hadalnay qolkan baan keenaya haday raali ka noqoto qolkan baan lagu caawinaya Soomaali baan caawinaysa waayahay bismillaahir rahmaanir rahiim ilaahu u shaada iga du ilaahu carabkaaga iga du ilaahu habaarkaaga iga du ilaahu wadnaha hada ku gariiraya ilaahayow aday ku taala bismillaah dagayso waxa soo wacday maalin maalmaha kamid ah hal duub far ku dhigilayaasha sida u dhageysto ninka ay la xidhiidho ee aaminay ee aniga isa daba martay iga sheekaysay sida uu la xisay isuu u dhageysto hal uu isla u geeyo noobala sabar qori aniga ina ma dhalin na kuma tii xitaa iga xidhin tan hadlayo maayaa dhageysta maalin maalmaha kamid ay soo wacdaan waxay saarnay qorka qolka daahir calaasow daahir calaasow qolkeeday saarnay waa isoo wacday maalin maalmaha kamida waxa ay ugu tiri xamdiyay daahir calaas waxa ku baryahan daahir calaas oo uu ku wataa qolkiisa kama dhamaatid waxliyadii dadkii la caawinayay oo dadku daaqada soo sarsaarayay ee ma hada rabadaan samaha waxliyadu daahir dadka caawiyo waxay igu jawaabtay haa bay igu tiri daahir hada naga waan is wadanaa waanan is wacnaa waxa ku daahir dadku duuba daahir calaas dadku duuba oo dad ka duuba ilaali siri caaday iyo codka duubine nibba intuu yiri baan u sheegayaa waxa igu tiri maay anigu muxuu aban cod iyo duubay ma maxaan kala hadlaaba heshiis baan wada galay inamada in tukaamada nimanka hawiyaha ah ee jooga maxaa la dhahay in girf ila degan faransiiska adreskoodu ii weydiistaa nimanka xawaalada lacagta diraacada waa nimanka hal hal la gaarsiiyo fiidiyowga nimanka xawaalada abuse lagu sameeyo ragga xawaalada haysta ayuu adreskooda intuu ila soo xiriiro yuri lambarkaagaan rabaa ayuu xigu yiri nimanka noocaya noocaas uu soo sahmiyey adreskooda ma ii keeni kartaa sariicaaday adigana waxa laala waxa diyaarad u baahan tahay kuu qabanaya waxaan ku yiri haa waan kuu keeni karayaa hebel iyo hebel iyo hebel oo xawaalada ku haysta faransiiska waxaan u baahanahay inaad ii keentid adreskooda sida markaa raggaas sawiyey ayuu baadka qaada wuxuuna ku baada daahir calaaso waa tabta igu tiri maanta iyo mal aakhiro walli iyo bille iyo talle waan isku buuxay waatu carabku saaylaba ay kala noqdaa raggaa wuxuu baad kaga qaadaa xawaaradaha soomaalidu tuugay wax ku diraan dowladdan kugu dacweynayaa tukaan baad haysataa maxaa la dhahay cashuur kama bixisid xawaaladda raggu sidaa lacagta baada kaga qaada daahir calaaso uu kaga qaada qasab lacag saasan anigana waxaan sameeyey maxaa iga galay ma hooyaday baa dhashay adreesyadii ban u tagay nin kasta dukaanka intuu ras taagay ayna adreeskiisa qaadan u dira daahir calaaso halkaasoo kala hadlaa ragga saas u dhacaa waa ragga dukaan meeshay degan tahay oo faransiiska magaaladay degan tahay ka adeegato waa rag waa dadka dukaamada xawaalada haysta weliba waa rag dumaray umay oran sidaas ayuu ragga hawiye ayuu baad uga qaadaa ninkan bay tiri oo maxaa la dhahay wuxuu dhahay xawaaladaha dowladdan inii sheegay haddii kale waa arno dowladduna ma ogolo xawaalad tuuga tuuga waxaa samaltaaba mid lagu qabto xabsi ku galayba mafahmaysaa intaa markay tiri wuxuu igu tiri anigana wuxuu igu yiri siriicaaday waxaad ii keentaa dadka reer budlayn ee luuqadda budlayn ku hadlaya ee gabooyaha ah amba qabiilada kale ah ee aan daaroodka ahayn sida aan lacag ugu aruurino oo aan smiidiyaha lacag uga aruurino oo aan u dhahno maxaa la dhahaa waa majeerteenka yaryar aan la aqoonin soo bar reerkaaga xitaa gabooyaha ah waxaad soo barta hadalka wuxuu ku yimidna waa ninkani naadeerkeeda markaa ilahayd aan caawino aan ka sheekaysanayna hadalka wuxuu ku yimid markaa waa ninka la soco reerka gabooyaha ah amba majeerteenka yaryarka iisoo aruuri sidaan majeerteen iyo daarood ugu bahdilo oo aan u dhaho hala caawiya waa majeerteen way dhibaataysan tahay sidan weeyaan aan u dhaho soona qaybsii adiga naaga halkaa degane adeer maxaad arrinkaas ana arrinkaasaan shuruud kula galay naagahan u keenayo u daaqada soo saarayo oo waa majeerteen la dhahayo waa dadka yaryarka ah amba waa dadka qabiilada kale u dhashay waxay ku heshiiyeen labadooda sida iyadu ka sheegtay idanka anigu ma hubo idanka anigu ma hubo laakiinse iyadu ii sheegtay inay iyaduna dadka u keento oo lacagta marta dadka lagaga cuno daaroodkii ladhaho soomaalinimaha lagu caawiyo way dhibaataysan tahay waa majeertay waa reer halkana ayadii ay adreesyada dadka masaakiinta ah dukaamadooda intay qaaday daahir calaaso u gudbiso iyo weliba telefoonadooda oo halka ragga lagaga qaado lacag lagaga qaado haye siriicaade
inaad igu tiri arrinkaas oo heshiis dahir ala soo kala noqotay oo aan waliba laba jir kaaga digan kuur dahir waxbu duuba siriya caaday waan ku arkaa waan ku guursanayaa xitaa mar social media wakii ka lahaa qolkiisa kula kaftamayay dahir waxbu duuba dawacada lugna waxa jira ciyaarta wala gala lugna banaanka la jooga haday dhabaqdana wadi baan ugu baxaa is ilaali dahir ala soo aamin malaha oo ku duubaya aniga si kasta iskuleyno hal cod soo saaray isagoo gabadhii heshiisiin iyo xumaanayga may noqonin midiyuna keena asagoo anaga yeenanti fanaanada ahayd ee la jacay wax isna heshiisinaya oo la jiraali gelinaya taasna goobnimay ahayd inaad ilaali baan ku iri waxa tilmaay anigu wax kalaba kalama sheekaysto hawl kaliya bareefad kala kalama sheekaysto naag adag baan ahay intaas aan isbaxnaa siriya xaday maad ii kirisaa waxa igu walaa oo igu bilaa oo igu talaa wallaahi oo billaahi oo talaahi boqolaa lagaga tagaaye siriya caada inaad igu tiri kelmaddaas oo adiga iyo daahir calaas igu tiri heshiis waxa ku nahay anaa inaan dadkan wadanka jooga adresadooda gudbiyo oo xawaaladaha u baado ana aan keeno dadka budland jooga ee aan u dhalan majeerteen ee lafaha yaryar ah oo aan daahir u gudbiyo oo lambaradooda ku xiriirsiyo oo aan isbaro oo daahir lagu bahdilo haddaad in kartid kitaab jaamacaana waa kuu marayaa halkaana wacdaraa ka dhacaya naya anigu kumaan dhalin hooyadayna kumay dhalin halkaa waxaan usoo fadhistay cadayntaasay ahayd waana kuu digay waanad is ogeyd sundisaad hal kelmad ka tiri baad qiran weyda tanna qiran maysid laakiin daartaan ku qancaa sabandayd baana kuu qabanayaa daartaas inayna kula dhaafin waan isku buuxaa wataan iska go-aa oo afka ka xabiruuriyaa oo maanta gurigayga qoyskayga wuu ii buuxaaye burburaa oon adduunka waxaan sugaya mustaqbalkaan sugaya inaan future horumar gaaraan dadkayga wuxu qabto oo aan seegaa oon carabka soo laabi waayaa waa bil rabadaane oon carabka soo laabi waayaa inaad intaa igu tiri inaad ummadda islaamka ah aad weji kula joogtid wejina munaafiqnimo uu kugu jiro inaad kaadibo tahay oo beeneley ah oo aadan daacad ahayn ayaan kugu dhaarta amelay dhaarta haddii aad ku qanacsanayn waan kuugu celinayaa walaalo weliba anigu arrinkii cadeeyey ayaan dhaarna ku raaciyey ha aniga walaal eeg anigoo qarxiyey ayaan haddana dhaartii raaciyo waa raganimo ar intaad soo qabsatid waxaad ku dhaarataa adiga iyo daahir calafow inaadan arrinkaa igala hadlin inaadan odhan adareys baan gudbiyaa aan daahir siiyaa naagaha waxaan ka dhignay qabiilada ma jeerteen markaa wiilkan madhibaanka ah ayaan waxaan ka soo dhigayaa ma jeerteen qabiilada yaryar inantuu dhalay miidiyaha caan bay ka tahay bay igu tiri inantuu dhalay waa inanta yara hadda codka imar bay u diraysay miidiyaha caan bay ka tahay ayada waan ka daynaynaa tiktok talaan u samaynay inaan u diyaariyey haddeeg waa intaan galoolay odayga la keenin waa intaan galoolay odayga la keenin ee budland u joogay tiktok kalean u diyaariyey qolka daahir baan geynayaa ma jeerteen baan ku tilmaamaynaa lafaha yaryar maadaamay la degan yihiin hooyada hadlaysa inantu hadli maysa maadaamay baraha bulshada caan iyadaba ka tahay inantu odaygu dhalayna waa gabar caana oo halka daaroodka dhexaysa way yaqaanaan ma maantee maadaama aan sida ay tahay xamdiyey daahir baan u geysanayaa halkaasaan qaxaya daaqadaydaana soo saaraya intaasba igu tiri waxaan ku yiri walaalay saad ku caawin kartidba caawide waayahay baan kuri sidii baan ku kala tagnaa sidii markaan ku kala tagnay gabadhii waxba in reerkii may u geynin daahir inantiina odaygii waa lasoo qaaday inantii waxay tiri telefoonadii way iga qaban weyday siriya caad dib markan inantii isku helnay haysukooyo ha inantii waxay tiri siriya caad dib telefoonadii way iga qaban weyday telefoonkaaguna way ii diiday inay isiiso telefoonka xamdiisii baan ku yiri haddaadan adigu waxba ii qabanayn markay waxba noo qaban weyday odaygiina waxba u waayaan soo qaadnay galoolay baan keennay bay galoolay markaan keennay ayaa waxay samaysay sori ilma qaynaya galoolay markaan keennay bay tiri odaygii ayaa waxay samaysay lambarkii sidii igu sii waday xaaska cadnaan ismaaciil xirsi baan wacay bay tiri naayaa duubo cadaymahana waan haystaanu waxay tiri xaaska cadnaan ismaaciil baan wacay waxaan ku yiri lambarka xamdi isi gabadhaas in badan bay tiri aabaan inii caawinayaa daahir baan inii geynayaa marba meel baad ka baxaysaan markii dambena waatan samaysay inayna ay telefoonada iga qaban weyday xamdi lambarkeeduna waa ii diiday waxay tiri lambarkaaga xaaska cadnaan ismaaciil xirsi iyo cadnaan baa isoo siiyey lambarkaagii aan helay aan kula soo hadlay ayay haddana maalin kale ii soo dirtay adigu lambarkaaga marka lambarkaagii helay aan isbaaqalnay ayay lambarkaaga xamdiya ii soo dirtay bay tiri hadda eeg inba intiisaa la sheegaa gabadha yar wayna daawanaysaa wayna u duubaysaa wayna u geynaysaa halkaas hadday been ka tirxana cadayn baan keensanaya inantiyara waxaan kuri inaad isa sidaa maaha odaygii mee
odayga soo tasri aad ugu tiri waan caawinaynaayo boosaas u jooga naw galow leeyman keenay bitir galow leeybaana ku hayna anigu wadankan dagaal ba ka socda ee waad ogtahay budlaan iyo inay kala xidhin kala xidhin yihiin xadki la marayay deebashan dadku tukaraqay dagaalka ka socda Soomaaliland iyo Khartoum marka meel kale la maraa $100 baa lagu soo qaadaya